fadhiga 27aad kal fadhiga 47aad ee golaha wakiilada dawladda Puntland oo shir gudoomiyay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ay weeliyaan gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad Cabdi Axiis Cabdullaahi Ismaan iyo ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa si rasmi ah loo buuxiyay 3 xubnood oo ka banaanaaday gudiga joogtada ah fadhiga ay soo xaadireen 48 xildhibaan ayaa lagu galay buuxinta 3 xubnood oo ka banaana gudiga joogtada ah gaar ahaan xubnihii matalaya gobolada Bari iyo Nugaal sida uu qabo qodobka 28aad ee xirasaadka golaha wakiilada dawladda Puntland xildhibaanada gobolka Nugaal ku matala golaha wakiilada dawladda Puntland ayaa xildhibaan Aweys Axmed Sardeeye u gartay xubinta gobolka Nugaal ee gudiga joogtada ah in uu buuxiyo gudoomiyaha golaha wakiilada dawladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo fadhiga furay ayaa ka warbixiyay ajendaha golaha horyaala saaka waxaan u ballansanayn saddexdii xubnood ee ka banaana gudiga joogtada ah inaan buuxino sida uu qabo xirasaadka golaha wakiilada qodobka 20aad doorashada xubnaha gudiga joogtada ah doorashada xubnaha gudiga joogtada ah waxay ku imaan kartaa koob wada tashi kadib xubnaha gobol kasta oo Puntland ka tirsan wuxuu soo magacaabi doonaa xubnaha uga mid noqonaya gudiga joogtada laba haddii xubnaha gobolku aanay go'aan mideysan ka gaarin isku raacin xulidda xubnaha uga mid noqonaya gudiga joogtada golaha ayaa kala dooranaya musharaxiinta u taagan jagadaas ama jagooyinkaas ee xubnaha gobolka saddex gudoonka golaha wakiilada ayaa magacaabaya xilalka madax gudiyada iyo xubnaha gudiyada mudanayaal waxaan mari doonaa habraacaas gobolka Nugaal waxaa ka banaanaatay xubintaas oo uu baneeyay xildhibaan hore Cabdiqani Surato qoraalka ay u soo gudbiyeen shir gudoonka oo inoo akhriyi doono xogayuhu waxaa ku soo saxeexeen xubnihii gobolka Nugaal oo ay soo siiyeen xubintaas xildhibaan Aweys Axmed Sardeeye inuu ka mid noqdo xubnaha gudiga joogtada gobolka Bari sidan lagu soo wargeliyey kursi waxaa ku tartamayay xildhibaan Sharmaaka Cali Cilmi iyo xildhibaan Ayaalna Galanguuleed xildhibaan Ayaalna Galanguuleedna wuu u tanaasulay xildhibaan Sharmaake kursiga labaadna waxaa ku tartamaya xildhibaan Xaamud Shabeel iyo xildhibaan Cabdillaahi Yuusuf Qaylo iyaguna way fadhiyaan haddii ay tartamayaanna way soo fadhiisanayaan insha allah bina kariim waxaan sii jeclahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad inoo arrinta gobolka Bari aan u xilsaaranay inuu wixii faahfaahinaya sida hawsha ahayd uu inooga waramo salaan kadib siduu gudoomiyaha golaha wakiiladu sheegay meeshaan saddex kursi oo joogtadaaba bannaanaaday kursigii gobolka Nugaal waa kursigaas la isla qaatay ay gobolka soo gudbiyeen labadii kursi oo gobolka Bari ayay xubno gobolka Bari ka mid ah xalay isugu yimaadeen lix qof oo ka mid ah ayaa yidhi labadaa kursi baan raadinaynaa afar laba ka mid ah horey bay u tanaasuleen waxaa soo haray afar xubnood oo labada kursi ay danaynaysay waanu soo aragnay aniga ka gudoomiye ahaan iyo afartaa xubnood laba way isu tanaasuleen laba xubnood oo kursi ku tartamayeena waxay yidhaahdeen golahaas ayaanu codka rabnaa insha allah golaha u xaakima isagaa kala saaraya intaas baan gudoonkana ku wargeliyey mudanayaasha golaha wakiiladana aan u soo gudbinaynaa kursiga labaad ee gobolka Bari ayaa waxaa u tartamay xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi iyo xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Muuse oo golaha uu cod ku kala saaray waxaana ku guuleystay xildhibaan Cabdullaahi Yuusuf Muuse sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada dawladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil mudanayaal waan rabaa inaan idin la wadaago natiijadii ka soo baxday doorashadii lagu tartamayey xubintii ka banaanaatay gudiga joogtada koramku wuxuu ahaa 84
codayntiin waxay u dhacday sidatan xilliban xamud ismaaciil xirsi wuxuu helay 22 cod xilliban cabdillaahi yuusuf muusena wuxuu helay 26 cod sidaa daraaddeed tartankii doorashada waxa ku guuleystay xilliban cabdillaahi yuusuf muuse oo helay 26 cod sidaa daraaddeed isaga ayaa wuxuu noqday xubintii buuxin lahayd xubintii hore baxday ee guddiga joogtada xilliban cabdillaahi yuusuf muuse ugu hambalyeynayaa xilliban soo dhowo xilibaankaa laga guuleystay xilliban xaamud ismaaciilna waa isagana waa hambalyeynayaa waa dadaalay waana tartamay tartankii unbaa lagu kala guuleystay جامعة عبد الرحمن حدفاندي وبنت دولة بوتلا جروت.